ودي البرنامج waxaa jira Sweetcom la yiraahdo oo markaas bulshada Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ay dhammaan ku falanqeynayeen baraha bulshada taas oo aad ka dareemi karto in bulshada Soomaaliyeed hadii la yiraahdo wixii lacag yani laga faa'iideeyo lacagna aan la gelinayn in ay guud ahaan ku daadaneen waxaa jira dadyo fara badan oo siyaabo kala duwan uga hadlay inkastoo dadka faraha badan ee Soomaaliyeed badankood ay barnaamijkaasi u qaateen barnaamij la isku dhacayo oo qofku uu yahay markaas barnaamij lagu dhacayo oo hadii uu in badan soo socdo ama in badan soo daalo oo ugu dambeyntii uusan waxba faa'iideen barnaamijkan Sweetcomna uusan waxba xoga ka hayn hadaba daawadeel warbixin kooban ayaan ka diyaariyay maalmihii u dambeeyay si weyn u xogeystay hadal haynta ku saabsan abka lagu magacaabay Sweetcom kaas oo Soomaali badan ay ku daateen ama la soo dageen baraha bulshada ayaa aad looga hadalaya xiisaynta barnaamijkan lacag abaalmarinta lagu helayo marka aad socod samayso dad badan ayaa sida muuqata raadinaya xog ku saabsan abkan oo aan ka hayn inuu yahay mid cusub balse baraha bulshada Soomaalida aad looga hadalhayo hadaba qodobka koobaad muxuu yahay Sweetcom waa barnaamij app ah oo ka shaqeeya telefoonada gacanta casriga ah ee loo yaqaan smartphone waxaana aad si lacag la'aan ah ugu soo degsan kartaa suuqyada digitalka ah ee Android-ka sanadkii 2016 ayay markii ugu horeysay la aasaasay barnaamijkan oo saldhigiisu yahay magaalada London ee dalka Britain abkan waxa ujeedadiisu tahay inuu xisaabiyo inta talaabo aad qaado marka aad socoto ama ordayso mar walba tirada socodkaaga ayaad ku helaysaa lacag abaalmarin ah micsigu uu ka mid yahay socodka lagu dhimo miisaanka way adag tahay in la joogteeyo gaar ahaan marka uusan qofku wax dhiiri gelinaya uusan haysan balse hadii uu taa abaalmarin ku helayo waxaad arkaysaa dad fara badan oo markaasi maalmihii ugu dambeeyay lugaynaya mid kamid ah ganacsatada shirkadan sida weyn gacanta uga haysa ayaa wuxuu ganacsigan gabi ahaantiisba waxa loo ogol yahay in qiimo loo yeelo dhaqdhaqaaqa ayuu yiri Oleg oo kamid ah aasaasayasha Sweetcom mar uu la hadlay wakaalada wararka Reuters sidoo kale wuxuu hadalkiisa raaciyay ugu dambeyntii Sweetcom wuxuu hayaa wadadii uu qiimo ugu yeelan lahaa lacagta giniga ee Britain hadaba laba faa'iidooyinka Sweetcom sida ku cad abkan Sweetcom waxa uu leeyahay laba faa'iido oo qof walba uu muuqan karta midda koowaad waa inuu qofku barnaamijkan isticmaalo markaasi sare u qaadayo caafimaadkiisa maadaama uu helayo jimicsi waxtar leh oo markasta tan labaadna waa inuu helo markaasi lacag mar walba ku xiran dadaalkiisa iyo sidoo kale inta uu lugeeyo hadaba waa hubaal in labadan arrimood ay ku saabsan yihiin tirada dadka sii badanaya ee la soo dagaya abkan Sweetcom oo gaaraya 100 milyan sida lagu sheegay bogga internetka ee Sweetcom hadaba daawadeel khasaaraha Sweetcom kama duwana barnaamijyada noociisa ah kaydiya xogta khaaska ah ee dadka macaamiisha u noqona inta badan walaac ayaa laga muujinayaa barnaamijkaas arintaasi bogga barnaamijkan ayaa si toos ah u cadeynaya in qayb ka tirsan xogtaadu ay noqonayso in mararka qaar uu markaasi si gaar ah ay iyagu gacanta ugu haynayaan oo shakhsiyaad kalena ay mararka qaar fiirin karayaan oo ay si fiican u eegi karayaan xogtaada aad halka ku kaydisay waa hadii yaani marka qaar sida flowerska oo kale dad kuugu xiran ama dad aad u infaad garaysay ama dad iyagu ku soo booqan karaya ayaa laga wadaa mowduucan waxa hore u dhaliyay muran xoog leh oo la xiriira shirkadda internetka hadda waxa ka taagan muran la xiriira TikTok-ta tusaalahan oo lagu eedeeyay inay si sharci darro ah u isticmaasho macluumaadka macaamiisha Mareykanka dhowr isbuuc ka hor ayay bilaamatay dood loogu doonayo in gabi ahaanba lagu xiro aalada TikTok gaar ahaan wadankaasi Mareykanka sidoo kale waxa hore walaac xoogan looga muujiyay in halista ka imaan karta barnaamij dhowr sano ka hor oo la xiiseynay oo lagu magacaabi jiray FaceApp khasaaraha kale ee barnaamijkan uu leeyahay ee bulshada Soomaaliyeed ama bulshada caalamkuba ay la dareemayso qof kasto isticmaalaba waxa kamid ah in mobilka ama iPhone noqo ama Samsung noqo ama aaladaha kale isticmaalbo inuu cimri degdeg ku ridayo baytariguna uu markasta daqiiqad u dhacayo oo baytariga caafimaadkiisu 100% in uu aad iyo aad u liito oo mararka qaarba isla daqiiqadiiba u dhacayo marka aad Sweetcom abkiisa dejisana uu mobilkaagu sidii caadiga ku soo noqonayo khasaaraha ugu daran ee uu ku leeyahay mobilka waa taasi xaq cadaan ah ma laga heli karaa shaki kuma jira in Sweetcom yahay app si sax u shaqeeyo oo aan dadka markaas lagu marin habaabinin barnaamijkan marka la isticmaalayo waxa markaas kunkii talaababa uu ku xisaabinaya in lagu qiyaasay 0.95 oo ah lacagta gaarka ee loo yaqaan Sweetcom marka lacagtan ku gaarto 10 koon wax ka badan ayaad isticmaali kartaa adigoo iibsanaya qalab iyo sidoo kale wax kasta oo markaasi aad ka helayso aaladaha social media gaar ahaan ababka wax laga kala iibsado adigoo markaasi wixii lacagtaada ku goyso aad ka iibsan karto kadibna aad gadan karto
hadda lacagta Sweetcoin ma noqon karto lacag cadaan ah, balse waxaa ka mid tahay lacagaha dhinaca internetka wax lagu kala iibsado. Suuqyada online-ka ayaad ka dukaamaysan kartaa adigoo isticmaalaya lacagta Sweetcoin-ka kugu jirta akoonkaaga. Meelaha aad uga adeegsan karto waxaa ka mid ah shirkadda Amazon, ama waxaad ka heli kartaa kaararka wax lagu iibsado ee PayPal-ka. Laakiin lacagta kugu jirta akoonkaaga Sweetcoin-ka kuma xawili kartid akoonka adiga bangigaaga si aad lacag u soo saaratid. daawadayaal waxaan rajeynayaa inaad warbixintii si fiican aad uga dharagteen. waxay ku tusinaysaa in barnaamijkan yahay barnaamij saxa, balse uu u baahan yahay dadaal badan. uusan shaqo toosa uu ka shaqeeyo uusan ka dhigan karin, balse ay tahay qofka in uu caafimaadkiisana uu kaga taxadaro, sidoo kalena uu loo xisaabiyo socodka uu socdo. daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabinaya. waxaan kasoo diyaarinaya warbixin kale oo haddii alla ka dhigo sida lacagta haddii bishan 9aad ee nagu soo foodleh oo la shaacin doono xafladiisa inta kunkii talaabo ama halkii Sweetcoin ba lagu helayo. warbixintana dhawaan ayaan soo dayn doonaa. fadlan sii share gareeya si ay Soomaali badan oo barnaamijkan ku dawaqday oo maraawaxadaha ugu wareejinaysa si uu u gaadho. fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara. YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. waad ku mahadsantihiin.